munaasabadan ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug uu qoray sheekh cabdiwahaab xaashi xasan oo ka mid ah culimada somaliland ayaa habeennimada xalay lagu qabtay hoteelka haas ee magaalada burco buugoo lagu magacaabo daafurka iyo daweynta xanuunada durada ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey buuggaasi qoraaga sheekh cabdiwahaab xaashi xasan faahfaahinta kitaab marka hore kitaabkani wuxuu ka kooban yahay 8 cutub buu ka kooban yahay 8 cutub ka kooban yahay ka dambeeya su'aalo iyo jawaabo laakiin todobada hore ayaa waxay ka kooban yihiin xanuunadii oo dhan xanuunada durrada iyo qaybaha ay lahaayeen kala qaybintii xanuun marka ugu horeeya xagga aan u geli doonaa laakiin durre markaynu ka hadlayno ee aynu leenay durraynu sheegayna ama xanuun durraynu wax ka odhanayna horta waxaanu sheegnaa jan xanuun waxaa lagu ogaaday durradu inay shan taa tahayna waa atatabuc walistiqraar waa markii la baadhay ee culimmadu ay daraasaysay ayaa la ogaaday inay shanuun yihiin shantu marka la sii kala qaado 23 qaybood bay noqdaa 23 qaybood ayuu kala baxaya marka ugu horeeya ee aynu kitaabka furayno eegayno ee aynu doonayno inaan kitaabka darisno waxa ku yaala gudihiisa waxaa ugu mudan cutubka koowaad waxaan ku soo qaatay talooyin caafimaad dhowr 20 qaybood oo qofka muslimka iskaga baahaya biyo badan iyo cabaa ka mida 8 saacadood oo saxdaa ka mida maalintii oo hal saac ugu yaraan lugeeyaa ka mida allah mustacaan markuu hurdada ka kaco oo usuuliga galaa ka mida cuduradu qaybaha ay noqdaan ayaan ku soo qaadanayaa qaybaha cudurada 3 baan odhanaya sanku neefle bani aadam marka laga hadlayo xanuunka ku dhaca waa 3 nooc midkood nooc waxaa la yidhaahdaa ruux ama waxaa la yidhaahdaa ruuxi noocna waxaa la yidhaahdaa cudwi noocna cudwi ruuxi baa la yidhaahdaa waa ruuxi balaas cudwi kitaabka iyada oo faahfaahsan uu qofku ka helaya siyaabaha loola tacaalo ayaan kaga hadlay daweyntooda dawadan ka hadlay dawadan la qaadanayo sida ay tahay dhakhtarkan ka hadlay shuruudaha uu yeelanayo cutubka labaad marka aynu galno waxaynu ugu tagi maadaama xanuunadan aynu sheegnay inta ugu badan jin baa keena maadaama uu jinku keeno waxaan door biday inaan marka ugu horeeya faahfaahin ka bixiyo jinkii iyo bay-adiisa iyo xaaladkiisa culimo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay bandhigga buuggaasi ayaa bogaadiyey isla markaasina soo dhaweeyey buuggan ka hadlaya xanuunada durrada iyo sida laysugu daweeyey qur-aanka kariimka aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinnaa ilaaha subxaana wa tacaala suurageliyey ilaahay subxaana wa tacaala sheekhan qoray kitaabkan aad u qiimaha badanee faa'iidada bay ku duugan tahay waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah ugu daro ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey waxaynu isku ilaalin lahayn ninkii isagu is ilaalin waayaa isagay u taallaa laakiin waxaynu isku ilaalin lahayn baa ilaahay ina siiyey rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaan sidoo kale runtii aada iyo aada u bogaadinayaa oo ugu hambalyeynayaa juhdiga iyo dadaalka uu muujiyey sheekhuna alfaadil sheekh cabdiwahaab xaashi xasan aada iyo aada baan ugu bogaadinayaa dadaalka qiimaha badan ee cilmigaas iyo aqoontaas ay kooban tahay inta taqaanaa waxaa kale oo aan halkan runtii ku bogaadinaynaa ama ugu ducaynaynaa sheekheena sheekh cabdiwahaab ama si wanaagsan ugu farxaynaa kitaabkan uu inoo soo bandhigay runtii waxa weeye amraadayna haysa qaybaha maanta aynu odhan karayno way ugu fara badan tahay ayuu kitaabkani ka hadlayaa sheekh cabdiwahaab oo runtii juhdi badan bixiyey oo cilmigan cilmi muhiima oo jira oo dee bugaag badan caalamka laga qoray inoo soo ururiyey cabsado ilaahay wuxuu siinayaa makhraj kii ilaahay tala saartana ilaah baa kaafigiise maxamed mataan gabalaax aerial tv bro